sanad walba xilligan oo kale waxa dalka ka biraama urashada roobabka guga kuwaasi oo guud ahaan ba gobolada dalka ka daa hadaba ma ogtahay muwaadin in roobabkaasi ay leeyihiin saameyn iyo dhibaato kala duwan oo qarkood ay ka dhashaan mas'uuliyad darro ka timaada shacabka gaar ahaan darawalinta mas'uulka ka ah gaadiidka isaga goosha gobolada dalka ee qarkood ay qaadaan dadka rakaabka ah ee shacabka ah hadaba ma ogtahay in boqolaal qof ay sanad walba u dhintaan mas'uuliyad darro ka dhalatay darawalka gaariga waxa jira wadayaasha gaadiidka aad wax qalwado maalkaagi gaarigaagi naftaadi yeynta ku saaranba tooxaad ku ridayso ayaad ku kalifaysaa hantidaadi baa ku baabaaysaa naftaadi baa ku baabaaysaa dadweynihiisa baa ku baabaaysaa waxaan wadayaasha gaadiid kula talin lahaa doon ciidanka dibdamiska nahay in marka uu roobdo aanay si qeyr macquul ugu tuurin dooxyada way dhacdaa koomaha laba maaho saddex maaha inta jeer aan ciidanka soo badbaadinay wadayaal gaadiid haddana caqli xumo ugu ridaya gaadhigaasi ma mari karo doox oo doox waahligaad waa naftu gooyaa dadku dilayaa wadayaasha waxaan kula talinayaa markuu daaldhaco ama roob imaado inaanay ku tuurin baabuurta ay wadaan haddii ay kuba dhacdo badanaa waxa waxaynu kalifa jira baabuurta qaadka baabuurtii qaadkaaba imika naftooda baqato ilaalisa baabuurta yarar ay u badanyihin fatisyada iyo basasku ha ka ilaaliyaan darawalada ku qorani dooxyada ay ku ridayaan hadaba muwaadin haddii aad tahay darawal waxaad mas-uul ka tahay naftaada iyo nafaha kale ee dadka ku saaran ka taxadir inaad muujiso mas-uuliyad darro xilliyada aad marayso goobaha biyomareennada ah iyo dooxooyinka waaweyn xukuumadda Soomaaliland oo ka duuleysa ilaalinta nafaha muwaadiniinta Soomaaliland waxay fariin adag sanad walba u dirtaa guud ahaanba shacabka Soomaaliland gaar ahaan muwaadiniinta mas-uulka ka ah gaadiidka ee darawalinta gaadiidku ha ka taxadiraan meelaha goobaha dooxiyada laagaha biyaha iyo daadku ay marayaan dhulkeenna weynuna ka bridge ma wada laha meel walbana bridge lagama wada samayn karo laakiin waxaynu u baahanay in laga taxadiro dadka ciidamada amniga boliiska waxaan iyagana leenahay dhammaan gobollada oo dhanna arrinkan waan wada gaarsiinaynaa bala saabada meeyarada taliyayaasha qaybaha boliiska in laga xayiro dooxyada xilli roobaadku imika jiro xilliga daadku maraayo iyo xilliyada laga baqayaba in gaadiidka la xanibo dadkuna muddo yar oo ay daadka ka joogsanayaan yaan lagu halligin dadka shicibka ahee gawaadhidu ay maxaan ku dhahday ay sido gaadiidleydu safarada xilliyada ay baxayaan goobaha ay u baxayaan dhulka daadadku ay roobabka culusi uu ka da-ay dhulka aan la mari karaynin dadka rakaabka ah waxaanu ka codsanaynaa oo ku adkaynaynaa inaan dadka lagu waxyeelaynin meelo marinadoodu ay cidhiidhi yihiin ama jiido ama aagag aan la mari karaynin xilliga roobku do dhul fara badan baa xidhma xilliyada roobku do dhul fara badan baa maxaan ku dhahday maritaankiisu uu aad iyo aad u adag yahay dhul badan baa buuraley ah oo dooxyo fara badan ay ka rogmanayaan ciidamada goobaha checkpointyada jooga dariiqyada u dhexeeya magaalooyinka iyo gobollada dhammaan dalka oo dhan inaanay cidna ka ogolaanin in ay doox iyo dhul daadmareen ah iyada oo aan la hubin in ay hawshii maritaankoodu ay sahlan tahay ama ay biyuhu ka dhammaadeen inay ka wada joojiyaan darawalintana waxaan leenahay alla khayr ha idin siiye dadkii shil baa maxaan ku dhahdaaye fara badan baa gaadiidleydii ku dhacaye gaadiidleyda darawalintu mas-uuliyad darawalnimo ha isa saarto ama wuxuu sidaa bini aadmi ama wuxu uu sidaa hanti ha laga daayo maxaan ku dhahdaaye taxadir xumada ciidamada boliiskana waxaan ku aad iyo aad ugu adkaynayaa oo farayaa in aan darawalinta lagu sii daynin ku xadgudubka ay sharciga ku xadgudbayaan gacan adag lagu